Shakagalitu, shakagalitu, wa nolol. Wa nolol, wa nolol. Wa nolol, wa nolol. Imi wanaglo, kodhida yesa haliga. Imi wanaglo, kodhida yesa haliga. Shakagalitu. Shakagalitu wa nolol, wa nolol, wa nolol, wa nolol, wa nolol. Imi wa naglo, kodhida yesa haliga. Imi wa naglo, kodhida yesa haliga. Wafkasta qallo. Wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshadu waxay ka mid tahay xarumaha shaqo ee dowladda ee waajibaadkooda shaqo uu ka ballaaran yahay inta la maraynayo. Siyaasadda shaqo-abuurka heer qaran iyo daryeelka qoysku waxay ka mid ahaayeen tiirarkii arrimaha bulshada ee ku jiray ballanqaadyadii xisbiga kulmiye xilligii doorashada. Sidaa awgeed, wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshadu waxay hindistay qorshayaal sal ballaaran oo ka qayb qaadan kara abuuridda shaqooyin kala duwan, kuwaasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda xukuumadda ee horumarinta bulshada. Si hindisahaasi u taabagalo, waxaa bilowgii xukuumaddani ay talada la wareegtay ay wasaaraddani shaqo mugle ka qabatay xarunta ay ku shaqeyso oo gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyey. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore Allaah subxaanahu watacaala oo isagu ii suurageliyey in aan ashyaagan ama waxyaabahan aan qabtay inaan qabto ii fududeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo ii igmaday inaan xilka wasaaraddan aan qabto, isla markaana aan maskaxdayda iyo aqoontayda ku maamulo. Intaa dabadeed, waxaan qabtay maamulka wasaaradda ama aan xilka la wareegay 17-kii Diseembar 2017-kii. Waqtiga maalintii aan qabtay, waxaan ku bilaabay in aan marka ugu horeysa ka shaqeeyo wasaaradda gudaheeda iyo horteeda. Sidaa darteed, waxqabadkaygii koowaad waxaan ka bilaabay inaan olole nadaafadeed anigiyo shaqaalahaygu aanu ku qaadno wajahada wasaaradda, isla markaana aan u ekaysiino meel ka mid a xarumaha dowladda. Waqtigii ugu horeysay waxaan u sameynay inaanu nadiifino, kadibna aanu u hagaajino baarkinadii baabuurtu ay istaag lahaayeen. Wiig dabadeed, waxaa ii suura gashay anigoo uga mahad celinaya aflax sperber, anigoo uga mahad celinaya in ay naga caawiyeen inaanu dhisno wajahada sida ay wasaaradaha kaleba ay u dhisan yihiin. Kadibna waanu dhiraynay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaayo iyaduna qayb nagala qaadatay qadiimi stationery iyaduna qayb ka geysatay qaabka dhiraynta aanu u dhiraynay. Intaa dabadeed, waxaan usoo gudbay waaxda xafiisyada marka laga bilaabo xafiiska wasiirka, hoolka shirarka, ka agaasimaha guud, labada xukaymood, xukaynta agaasimaha iyo xukaynta wasiirka, xafiiska armanka, xafiiska wekbermedka, dhammaan xafiisyada aan soo tiriyey oo dhammi waxay ahaayeen runtii kuwa ay wasaaraddu iyada oo bajadka qaranka ka dayac tiraysa aanu dib u habaynay. Runtii dhismaha waxaanu ku soo kordhinay store oo waxay ahaayeen xafiiska armanku, wuxuu ahaa store iyo xafiis isku jira, alaabada oo dhan isaga ayaa la dhigi jiray. Waxweeyaan waxa ah runtii aanu iyadana wax ka qabanay oo aanu habaynay waa isla waxaan ku jiraa wasaaradda gudaheeda in aanu samayno fingerprinting
ay farta saaraan shaqaaluhu si loo ogaado qofka yimi iyo qofka maqnaaday. Run ahaantii waxaa Ilaahay noo fududeeyay oo uu noo suurageliyay inaanu majority shaqaalaha kuwa waliba halbowlaha shaqada waa aanu gunno u doono anagoo uga mahad celinaya wasaaradda maaliyadda runtii ayna noo suuro gashay inaanu u samayno. Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu waxay dadaal weyn ku bixisay abuuridda siyaasado iyo xeerar la xidhiidha ilaalinta shaqaalaha rayidka ah si loo baahi tiro xuquuqda shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyahaba. Muddadii xilka ay haysay xukuumaddani waxay wasaaraddani diyaarisay siyaasadda naafada qaranka, siyaasadda u carbinta shaqada iyo shaqa abuurka, taasoo ay barbar socoto habraacyadii xirfadaha shaqo iyo kor u qaadista xirfadlayaasha ee dhanka farsamada. Siyaasadda shaqagelinta ee wasaaraddan iyo go-aankeeda ku saabsan in shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta Soomaaliland aanu qaban karin qof ajnabihi ayaa waxaa la bilaabay diiwaangelinta shaqaalaha ajnabiga ah ee waddanka ka shaqaysta. Runtii waxa ay u suuro galay wasaaraddu in ay samayso ama dib u eegis ay ku samayso xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ilaa waqtigii 2004 la sameeyay ku adeegi jiray ama ku shaqeyn jiray magaca wasaaradda caafimaadka. Waa waqtigii koowaad ee dib u eegis lagu sameeyo xukuumadda maanta u garwadeenka ka yahay madaxweyneheennu. Intii uu aniga xilka igu soo igmaday aad dib loo eegay, runtii lana xaqiiqsaday inay u baahan tahay in kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo. Run ahaantii waxay wasaaraddu diiwaan gelisay ama ay rajistar garaysay 1,564 qof oo ajnabiya oo dalka runtii ku sugan, kuwaas oo ay siisay work permit. Waxay noqotay markii koowaad ee la diiwaan geliyo shaqaalaha rayidka ah ee muwaadiniinta ah muddadii ay xukuumaddan maanta jirtay, taas oo ah wax ku jirta xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 2004 la soo saaray, kaas oo aanay hirgelin suurana gelin maanta ka hor in la suuro geliyo. Runtii way socotaa, waa wax dee laga habsaamay oo waqtigeedu dib u dhacay, way adkaatay in ay dadku aqbalaan. Waxaanse shacabiga ugu mahad celinayaa meel kasta ay ka shaqeeyaan inay aakhirna la qaateen go'aansadeenna inay tahay wax sharciya oo loo baahan yahay. Sida ay sheegayso xeer nidaamiyaha number 1 ama 2 ee 2018 lagu kala xadeeyay ama lagu kala tilmaamayo wasaaradaha shaqadooda qodobka 19-aad, farqada labaad in la diiwaan geliyo shaqaalaha rayidka ah. Runtii waxaa noo suurta galay in aanu shaqo abuur u samayno 20 qoys oo ka mid ah danyarta reer Soomaaliland ee dalkeena hooyo ku sugan, kuwaas oo ku kala sugan gobolka Togdheer, Maroodi Jeex iyo Gebli. Runtii ku kala sugan gobolada oo aan ahayn waxaanu saas u leeyahay iyo goor waxa la yidhaahdaa ma waxaad wax ka qabataan oo kaliya Maroodi Jeex. Dadka aanu shaqo abuurka u samaynay waxay isugu jireen hooyooyin haysta caruur xanuunsanaya iyo naafo iyo dad waayeela oo runtii aan iyagu markaa haysanin cid daryeela. Waayeelku waxay ka mid yihiin dadka u baahan in la xanaaneeyo ama in loo gargaaro ayay ka mid yihiin. Tacadiyada ay la kulmaan caruurta, qoysaska iyo dadka waaweyn waa kuwa ay la socoto wasaaraddani, waxayna ka geysataa gacan waxqabadkooda xaajooyinka soo fuliyasha. Qabadka wasaaraddu ama roolkii ay lahayd oo ahayd daryeelka iyo xanaaneynta, dhaqaalaynta, shuruucda shaqaalaha iyo caruurta, wuxuu qabadka iyo iskarabtaaga dadka nugul ama ha noqdeen qaar dhibirka ah ama ha noqdeen qaar saboola. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan idin la wadaago waqtigaa aan qabtay maamulka iyo mas-uuliyadda wasaaradda. Waxaan odhan karaa amaseba waqtigii ay majaraha dalka qabatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyneheenna maanta waa markii koowaad ee run ahaantii aan anigu arko waxaan ahay qof Soomaaliland dara, qof weyna waan ahay, qof siyaasiyana waan ahay. Runtii in badan siyaasadda eegi jiray ama indha-indheyn jiray habka ay wasaaraduhu u shaqeeyaan. Waxay waqtigii koowaad ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku
ay si baahsan uga qayb qaadato dhammaanba kalmooyinka dadka reer Soomaaliland meeshu doonaya baa joogay waxa jira oo xaqiiq ah een oo iyagu ay dhagahooda iminka laga yaabo inay ugu dhageysanayaan een minbu hoole illa iyo ceergaabo iyo sidoo kale seela wasaaradu waxay si ballaaran uga qayb qaadatay hawlaha daryeelka caruurta ama naafada ama seba maxaan ilaahay dadka danyarta ah een hadaan hal hal isu dul taago wasaaradu waqtigii ay bilaan aan majaraha qabtay ama maamulkeeda aan la wareegay waxay caawisay 600 oo qoys ayay caawisay 600 oo qoys waxay isugu jireen laba nooc 600 oo qoys waxay ahaayeen markii hore 600 oo qoys oo danyara 300 waxay ahaayeen qoysas laga soo xulay assessment ay sameeyeen ama indha-indheen ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda qaybta arrimaha bulshadu ayay waxay ka soo xureen goobaha magaalada magaalada madaxda Hargeysa hareeraheeda ee barakacyaashu ay degan yihiin 300 oo qoys ayay ahaayeen 300 oo qoys waxaanu siinay bustayaal caawo iyo mariyo ayaanu siinay 300 oo qoysna waxaanu siinay cash ayaanu siinay telesom ayaa u dirtay oo aanu lacagta u diibnay dadkana telefoono ayaanu ka qornay dadka aanu lacagta siinay may ahayn dad aanu anagu xulanay ee waxay ahaayeen dad laga register gareeyay dadka baahan ee wasaaradda yimaada kuwaas oo marka ay ila kulmaan aan u qoro waraaq aan ugu diro qaybta arrimaha bulshada kadibna ay la soo eegan qofka gurigiisa iyo meesha uu ka yimi marka ay u aqoonsadaan inuu yahay qof danyara waxa laga qoraa diiwaanka danyarta ee wasaaradda iyadoo laga reebayo telefoon nambarkiisa sidaas tartiib ayaanu kuwaan ku ogaanay in aan ugu aqoonsanay inay dad danyara oo mudan in la caawiyo yihiin 300 qoys kalena waxay ahayd December isla waqtigii aan qabtay xilka ayay ahaydo aan u diray dhalinyaradu inay kormeer soo sameeyaan goobaha ugu jilicsan dadka danyarta ah iyagana sidaas ayaanu runtii ku caawinay waxa jira agoomo ka kooban 100 qof oo wasaaradu ay muddada ay xilka aan hayay sanadkii 2018ka aanu runtii aanu iyagana gacanta ku haynay kuwaas oo aanu waqtiyada ciidaha aanu iidsiino wixii baahiyaadaha u nagaga yimaada sida xanuunka ku soo kordha hadii qof nabar gaado kabniinka iyo wixii la mid ah aanu u geysan shaqa galinto waa nolol nolol waa nolol waa nolol imi howa naglo qorxiday saadiga imi howa naglo qorxiday saadiga waxa iyaduna mudan in la sheego oo wasaaradu ay dhameystirtay oo waxaan aanu waan masuuliyadeeda lahayn siyaasadda shaqo carbinta ama waxaan u naqaanay national intention policy siyaasadda shaqo carbintu waa siyaasad aad iyo aad muhiim ah waxay saameeyaysaa qof kasta oo dhalinyaro oo muwaadin Soomaalandari amba ka soo baxo goob xirfad ku bartay amba jaamacada ka soo baxo inuu heli karo wixii uu soo bartay muddo kooban oo khibradiisa ku helo oo wasaaradda iyo cid kasta la shaqeynaya amba waxbaraysanay ku attach gareen karto goobta xirfadda tusaalahan ardayga soo bartay arrimaha ICT go kale inaanu saamixi karno in shirkadaha ICT ga waaweyn sida Samsung iyo Telecom aanu gudbino muddo 6 bilood oo xirfad ku soo barto oo dabcan iyaduna aad iyo aad muhiim ah waxaanan bilaabnay inaan sawir xasaabnay xeerkeedii iyo barnaamijkeedii shaqo waxyaabaha kale oo muhiimsan waxa ka mid ah ay waxdana imikay gacanta ku haysay blooday oo dabcan wasaaradda dawladda madaxdeedu hormood ku yihiin siyaasadii guud ee qaranka ee shaqo abuurka oo imika aan doonayno ilaa bisha 4 inaga soo gabagabo siyaasadaasi waxa afka qalaad lagu yiraahdaa national employment policy hadii siyaasadaasi la meesheeyo dalkani wuxuu helayaa almiino marka ugu yartaa tiirarkii aasaasiga dhanka shaqo abuurka oo dhan walba marka laga eego dhanka howlgabka marka laga eego dhanka shaqo carbinta iyo siyaasadeedii weynada tana waxa keenaysa inay is wada kaashadaan oo qofka soo dhalinyara amba muwaadin Soomaaliland inuu xaq u leeyahay inuu shaqo heli karo
تامر كرغي ما دو وحنو وضع شغين آدي يدو دوانا وضع يالني تامع عدها دلك وحنو قيبني بوغاك بوغاك تاسوك هاللي حرفضها شقو إن أردك كستا مالك سندك أفراد مرايو إيه أود لما يستو ديگريجيس إن لغو درو لباويق أمبر صدح ويق أو لبرو هنانك حرفضة إلو بشغته ما نوانسكي وانو سميني وانو قيبني وانا نغم هندق شغلان قواني شعال أركيسا ودبعا إن يوشيدكو قيبسي وحنو وزارة هان لما يسترني حيرالكي يسياساتيه حلقبك ودبعا أنا قول كاشان إنها هيدا شغالها يوزارة ماليه دا أو إما كبقبقب كب مريسا طبعا حلقب كاسمكو صبحو وحنان كميدا هنان يدا قوة وين إدار كان يكوهل الدونور دورو دا يشغابور كسامي دانتو مرخدات كوائير كينا كبحان وحيشين لحدين جير كوين طبعا عدلسو هو برنامج لميدا كالشقة قرانتا اي مدحونا أساسي ميدا ميدا نقون دونا وانا المير قبقو مريو حنا فيلينا اينا هوش عسي بلا ميدا نتو سانت كن ديوي قدي سانبا خدبا بلوغيسا عرورتا دربي تشيفكا اي كودان دا رئيسان مقالو ينكا وحاسي لو داريا لو لوغونا سوعليا نلاشي عادقا هيد لحوتشي حرومو دا ايرتاسي كوتشي تي oo lagu kordhiyay dhismayaal dugsi xanaano caafimaad iyo nafaqeyn xoogan oo nafsadooda soo celisay aan runtii hadaan ka hadlo wixii xarunta uu qabsomay sanadkan ay jirtay dawladda Muuse Biixi Cabdi runtii xarunta horumar weyn bay gaadhay hadii ay tahay xaga systemka xarunta markii hore u shaqeyn jirtay iyo hadii ay tahay qalabayntaba hadan xaga qalabaynta ka horeeyo waxaan noo dhismay sanadka iskuulka waxaan ugu deeray laba galaas een hoolka carruurta ku cunteeyneysay een iyo laba galaas oo iyaguna iskuulka qalabaysan een carruurta qolalka ay seexdaan oo sirro loo dhigay iyagoo markii hore sirro lahayn een systemka waxa moogu biiray runtii xaruntu waxay jirtay iminka malaha muddo 7 sano ah waxay sa ahayd in carruurta marna la soo ururiyo la keeno marka dambeyna ay wada daataan una daa xatagaan laakiin runtii waxaan sanadka ku tumtumsanay inaan carruur tirago aanu mixi aanu qiyaasnayaan xarunta ku hayno waa iminka ku jiraan xarunta 4tan carruur sanadka 4tan ka aanu ugu tala galay bar sanadka inaan ugu xun soo saarno waa yadan sanad walba 4tan soo saarno de carruurta ee Soomaaliland oo aan khasban lahayn marka sanadka insha Allah waxaan ugu tala galay 4tan ka carruur horta aanu muhiimada saarno een insha Allah sanad 4tan ka carruur aan muhiimada saarnay waxay marayaan waxbarashada iminka heer secretary shan wiil baad dugsiga sare u gudbay een dugsiga dhexe waxa dhigtay 7 wiil inta kale dugsiga dhexe hoose ku jiraan een arruurta waxa ma kala sameeyney assessment ku soo sameeyney waalidintoodii baa loo tagay ilaa noloshii guriyahoodii baa la soo eegay waxaan isla garanay waalidkiin maadaama arruurta la dhaqan celiyay in hadaba xarunta ay ka baxaan maadaama xarunta temporary tahay arruurta waalidintoodii lagu celiyo wixii loo sameyn karayo een business yarana waalidinta loo sameeyo wixii waxbarashadana laga bixin karo laga si bixiyo goobaha suuqyada lagu daryeela dhalinyaradaas kuwa lamid ah kuwaas oo la siiyo hadba wixii wasaaraddani awood u hesho iska daryeelka carruurta waxa uu mas'uul ka yahay dhammaan bad daryeelka iyo ilaalinta carruurta ee qaranku u igmaday waxa sanadkii la soo dhaafay waxqabadkiisii ka mid ah qiimeyn ay ku soo sameeyeen xaafadaha barakaca ee magaalada Hargeysa sida Daami ee sida Naasa Hablood A iyo B iyo Ayaxfoor qoysaskii markii aanu aragnay inay qoysas yihiin tabaaleysan dhaxantu saameysay haysta carruur jilicsan waxay wasaaraddu u qaybisay agabyada dhaxanta tirada qoysaskaasi ee agabyada loo qaybiyay waxay ahayd 300 oo qoys sidoo kale wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada waxay caawisay 100 carruur oo agoon ah sidoo kale sanadkii la soo dhaafay 357 carruur ah ayaa la gaarsiiyay adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka la talinta shaqsiga iyo gargaarka degdegga ah sanadkii aynu soo dhaafnay waxa tacadiyada carruurta la caawiyay waxa isku jireen oo soo gaaray tacadiyo kala duwan sida dayacaad ay waalidkood dayaceen carruur la tuuray carruur maskaxda ama dhimirka wax ka qab sidoo kale carruur ay soo gaareen tacadiyada ka dhanka
سنجيجا وحا سيدو كلا سدح بلوت كيبا هالمر لو قيبين اي اقاب كلا دوان عرورتا دربيتشيف كا ايكونول دوحيدا مقالا ده هرقيسا اقاب يدا لو قيبين اي اما يديقيا دا لو فلين اي وحا كاميدا هاتي ماتشاريس درسين يداوين ان الله سعونا حالة دو دا عافمات سيدو كلا وسارة دا شاق قلين دي ارميها بلشادو وحاي لباتاكي نوفمبر اي ساند كان اي نكوچرني اي قدو سيسي عرورتا دربيتشيف كي مقالا دا بورما دار تيما تشاريس iyo daaweyn inay la socoto xaaladooda caafimaad sidoo kale magaalada Togo Jaalashan 7 carruur oo kamida ayay siisay adeegyada kala duwan ee kor ku soo sheegnay sidoo kale in magaalada Ceergaab 54 carruur ayaa waxaan gudoosinay adeegyo kala duwan sida timajaris darsiin iyo daaweyn daayirta darbi chiefka waxa maalmaha ciidaha si ay ula farxaanaysaa gooda gacanta ku hayaan waalidkood waxay wasaaraddan isku taxaluujisay inay buuxiso kaalintaasi runtii waxa ay wasaaraddu joogto laba sanadka gudhiisa labada iidoodba ay u iidsiisay 300 oo caruur ah oo kamid ah derbijiifka ku nool magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa ee qaranka Soomaaliland run ahaantii waxaanu u sameeyney gurmad ama gargaar 10 caruur ah oo ka kala socda deegaamada Soomaaliland oo dhan ilaa Buuxoole ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Saylac kuwaas oo isugu jiray caruur ay tacadiyo ku dhaceen oo kiisaskoodu ilaa iminka qaarkood maxkamadda noogu jiraan qaar curyaama ah oo fadhiya oo reerahoodu u baahan yihiin in loo gurmado qaar dhaawacyo kale ku yimaadeen oo aan haysanin qoysas daryeelo runtii dhammaantood dawladdu wasaaraddu waxay ku daryeeshay magaca qaranka Soomaaliland oo ay ugu gurmatay waxna ugu qabatay run ahaantii waxaanu soo marnay dhammaan gobollada dalka kuwaas oo aanu la wadaagaynay danyarta iyo caruurtaba dhibaatooyinka ay qabaan iyo sida wax looga qaban karo wasaaraddu waxa ay ka gurmatay oo ay ka qayb qaadatay xilliyada qaboobaha ama dhaxamaha inay dhammaan derbijiifka qaranka Soomaaliland uu leeyahay jinsigu doonaba ha haystay ee dalka gudihiisa ku sugan inay si siman ugu qaybiso finaanado iyo koodhan waxaanu sidoo kale aanu gacan siinaa oo aanu had iyo goorale ka warhaynaa wax kasta oo aanu awoodnana aanu la wadaagnaa xarunta dadka dhibirkii ku jiraan ee sahan xilka daayirtaasi waxa uu saaran yahay qof kasta oo ka mid ah qarankan waxaa tusaalahan inoo iftiiminaya isbeddelka daayirtaasi ku dhacay kadib markii la xareeyay waxna la baray iyo waxaa ka mid ahay ardayda ku jirta xarunta Maxamed Mooge ee dhaqan celiska runtii haddaan wax kaga sheego noloshii hore aan soo marnay waxa ahayd mugdi noloshii hore aan soo marnay waxa ahayd nolol aan aad iyo aad u qiimo lahayn yacni dhinac walba haddaad ka eegtid ciyaalnima berigaan haysa oo naqaadis aqal maan lahayn laakiin imika waxaan nahay dad waaweyn rag waaweyn fikiraya hamile iyo wax go'aansan meel u socda wax qorsheysanaya noloshii hore waxay ahayd mugdi waan ka soo baxnay xarunta Maxamed Mooge lana keenay iyadoo lanaga soo ururiyey oo lanaga soo qabtay maasha Allah imika waxaan maraynaa heer aad iyo aad u sareeya iskuulada Maxamed Mooge qaar dhigtaan qaar xarunta ku dhex dhigtaan kuwii hore dooxa joogay ma aha imika waa rag imika dad hami la weeyaan waa dad meel hiigsanaya oo noloshii iyo waqtigii hore ka soo lumay doonaya inay kaabaan taama haddeeda waxaa iska leh hinda jaamaca Gandhi waa hooyo aad iyo aad u fiican waa hooyana garab gashay walaahi noloshii hore aynu ku jirnay iyo tan aynu ku jirno dee bini aadamkii aqli leh ma kala garan waayo imika waxaa la keenay xaruntan anigoonba iyo taa qori karin magacayga aan qori karin oo dadnimadii bini aadanimada aan ku jirin markaan joogay ilaa muddo 2 sano oo dugsiga hoose dhexe si fiican layga taageeray barinaya macallimiin tayo leh iyo maamul tayo leh iyo wasaarad tayo leh ayna qabsadeen si wanaagsan baan wax u baranay waxaan noqonay xataa in aanu noqono dad aamin ah oo dibadaha wax ka soo baran kara bareefada baran kara iskuulada baran kara xaggii awal hore aan inaga aamini jirin
dibadda uuna naga soo qaban jiray la soo run jiray laakiin ma ka waxaan la mid noqonay familyska ku nool magaalooyinka oo si wanaagsan u bartoon caruurta bini'aadamka kale aan la midnahay sidoo kale waxa jira horumarkan ku talaabsanay bini'aadamkan magaalooyinka jooga ama familyskan kale suuqyada ku nool ma aaminsana derby chief ba gaadi kara secondary ama jaamacadii kara waxaan leeyahay bini'aadamku waa bini'aadam waana wada karaamaysan yihiin ilaahay barna mu karaameen barna ma u duuleen bini'aadamku way wada karaamaysan yihiin balse waa wax qabadka bini'aadamka loo galo mar walba uu cad yahay waanu muuqdaa waxaan isku jirnaa arday secondary oo si marasa front 2 front 3 ay arday aydara arday sabana iyo waliba dugsiga hoose oo 5 iyo 4 iyo 3 aan maraynaa wax qabadku uu socdaa mudane musabbiix cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii uu xilka uu qabsaday wax badan baa noo soo kordhay oo aad maantaba ay ka mid tahay in guriyihiina noo agabgareeyay oo naga bedeleen shaqadoodii sariiraan noo soo dhigay furaashaan noo soo dhigay sanadkiiba mar ama laba jeer baa naga bedelay furaashada iyo bustayaasha waxaan la midnahay dadka kale ku nool magaalada Hargeysa manhajka waxbarasho ee xarumaha daayirtan lagu daryeelaa waxa uu ku qotomaa manhajka guud ee waxbarashada qaranka waxaa soo weheliya waqtiyada gelinka dambe oo ay qaataan casharada diiniga iyo barashada quraanka kariimka ah waxbarashada xarunta waxay soo martay marxalado kala duwan iyadoo marka sii dambeysa ay kor u socotay oo marka laga dareemi karo ardayda aan wax barnay marka ardaydii halkan loogu bilaabay waxay imka marayaan dugsiyada sare ay u gudbeen qaybna waxay ku jiraan standard aid iyo wixii imka qaar ka sii baxaya marka waxa laga dareemi karaa mar ardaydii halkan loogu bilaabay hadii ay dugsi sare galeen marxaladaha ay soo martay waxbarashada xaruntu taas marka lagu qiyaas qaadan karaa ardaydana imka si fiican bay u baranayaan waxbarashadu way socotaa waa laga soo noqday sanad dugsiyeedkii imka xaruntii waanu bilownay waxbarashadii marka waxaanu aad u mahadcelinaynaa wasaaradda shaqooyinka iyo arrimaha bulshada ee qoyska iyo wasiirka wasaaradda barwahinta iyo agaasimaha Mr. Ilkacse iyo dowladda oo marka gadhooday ka yahay Muuse Bixi Cabdi dhibaatada dhaqaale xumo ee bulshada danyarta ahi waa mid xanuun ku ah xilkaska hoggaaminta dalka haya iyo qof kasta oo muwaadina oo aqoonsan in isbeddelku aanu qofna la dhalan sababta darteed waxay wasaaraddani kaalmooyin dhaqaale oo joogto ay siisaa bil kasta qoysas la xaqiijiyey inay baahi u qabaan taakulo iyo gacan qabasho nololeed waxaa jira shan qoys oo sanadka dhamaaday ay wasaaraddu siinaysay masaariif $200 bishii runtii iyadoo aanay ku jirin miisaaniyadda qaranka wasaaradda ayaa siin jirtay meeshii Ilaahay nooga dhiibaba aanu ka keenay $200 ayaanu qoyskii walba siin jirnay dadkaasi waxay ahaayeen dad runtii duruufaysan oo xaaladooda Ilaahay uu og yahay haysta caruur fara badan caruurtaas oo ah qaar bukaana oo jiifa ama ha noqdeen qaar aan duba lahayn ama ha noqdeen qaar paralysa oo 7 caruur ah oo 5 kamid ah ay jiifaan oo ay paralysis yihiin waxaana nu ku helay xog ururin ay ururinaysay wasaaradu iyo kuurgelida ay u kuurgelisay dadka inta baahan iyo inta nugul duufaantii sagar ee ku dhufatay kal hore deegaanka ka tirsan xeebaha galbeed ee Soomaaliland waxa wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada u gurmatay deegaanadaas taasoo ay gaarsiisay kaalmo wax ku ool ah intii muddada sanadka ahayd ee ay xukuumadu sanad jirsatay waxa wasaaradda u suura galay in ay runtii ka gurmato aafadii weyneyd ee duufaanta ee ku dhacday qaranka Soomaaliland gaar ahaan dhanka gobolka Awdal iyo Seelil inta u dhaxeysa oo ay wasaaraddu ka qaadatay gurmadkii ugu muhiimsanaa ama kii ugu habboonaa iyadoo dadka aan u gurmanaynay ay ahaayeen haweenka caruurta iyo naafada inkastoo ay waaxda naafada ee wasaaradda shaqo gelintu ay dhawaan tis qaaday haddana waxa ka muuqda ifafaala waxtar ugu fadhiya noocyada kala duwan ee dadka naafada ah waaxda waxaa la aasaasay sanadkii hore 2018kii bishii 8aad bishii 1aad sodonkeedii tahay waxqabadka ugu sii rinda ayay ka mid tahay waxaana u samaysay in ay ka turjunto dad baahida dadka naafada ah noocyadeeda kala duwan
waxaanu qabanay kulli waxyaabo badan waanu qabanay sidaanu aaminsanahay waxa weey waaxda waxa loo aasaasay inay fuliso oo amba inay fuliso siyaasada qaranka waxaanu sameeyney marka bishii 9aad wasaaradu ay qabatay waaxdu ay uga wakiiltahay ay qabatay aan dejinta iyo habaynta in hirgelinta siyaasada naafada qaranka ayaanu qabanay oo ay naga caawinayeen wasaaradu lafteedu naga caawinaysay iyo Handicap International aan isla kaashanay aan hay'ad Handicap International labada waxaan u taawanu qabanay aan waxaan qabanay oo kale oo jiray iyada lafteedu oo aanu qabanay inaanu sameyno aan qorshaha yaani hirgelinta amba ku darida aan dadka naafada ah in lagu daro aan lamaanaha qorshaha lamaanaha inaanu ku daro taalafteeda waanu qabanay waa guul aanu gaarnay dhirigelinta haweenka doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda waa mabaadiida ahmiyadda u leh wasaaraddan waxaan qaatay talaabooyin kor loogu qaadayo haweenka hankaasi leh intii anagu uga mahadcelinayna madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi in aanu anigoo ahaa gudoomiyaha golaha wasiirada guddiga arrimaha bulshada inaanu runtii ku soo darno kootadii haweenka madaxweynuhuna uu runtii jawaab wanaagsan naga siiyay waxaanu dhisnay oo aanu isu keenay tiimam aan isgaranaynin oo aanu gobollada dalka oo dhan isaga soo casuunay kuwaas oo ah hablaha u diyaarka ah inay ka qayb qaataan doorashada insha Allahu inagu soo socota 2019 ee golaha baarlamaanka loo tartami doono aan ha noqdaan hablo iyagu taragreynaya inay iskooda isu bixiyaan iyo qaar sidoo kale u diyaara inay kootada ku soo galaan intaba run ahaantii wasaaraddu waxay heer ay gaarsiisay baan oran karaa iskarabtaaga arrimaha haweenka dhankastaba wasaaraddani waxay leedahay qorshayaal ku kala suntan howlqabadkeeda waqtiga dhow iyo himilo ku aadan mustaqbalka kuwaasoo dhammaan taabanaya waajibaadkeeda shaqo ay qaranka mas-uulka uga tahay wasaaraddu waxay leedahay strategic line oo 5 sano ah waxa la soo dhaafay sanadkii 18-kii waxa bilaabmaya 19-kii kaas oo ay wasaaraddu qorsheheeda kaga soo saari doonto hadii Ilaahay ka dhigo sanadle sanad walbana ay u kala jajabin doonto sida caadiga ah 3 biloodle iyadoo markaa 3 biloodba aanu sidaa shaqadayada biidmillaahi raxmaan aanu ku qaban doono waxa noo qorsheysan wixii ay duruuftu suuri geliso ee ah baahida arrimaha bulshada inaanu dhammaan gobol walba aanu gaadhno waxa noo suura galay in aanu furno xafiisyo fara badan oo runtii wasaaraddu aanay hore u lahayn oo uu ka mid yahay xafiiska degmada Sheekh xafiiska garadag xafiiska ciilafweyn inaanu intaba aanu furno waxaan runtii aan Ilaahay ugu mahadcelinaya in ay noo suura galeen inaanu dhammaan goobahaas oo dhan aanu cid shaqaale ah u magacowno si ku meel gaadha si ay arinta bulshada ama baahida bulshada ee markaa halkaa ka taagan ay noo soo gudbiyaan runtii waxaanu kaga faa'iideysanay waqtiga oo aanu iyagana si gaara aanu uga furnay xafiisyada social workeriska gobolka Seyla maxaan idhaahday meesha la idhaahdo Wajale Caynaba maxaan idhaahdaa Ceyrigaabo Burco iyo Maroodi Jeex kuwaasoo dhammaantood ripoortada ka jira ee bulshadu ay qabto gaar ahaan caruurtu noo soo gudbiya waxaan rajaynayaa biidmillaahi raxmaan iminka sanadkan aynu ku jirnay 19ka ama 19ka iyo kuwa ka dambeeya inay gaari doonto wasaaraddu meelo ka fog meelahaas oo run ahaantii ay dhammaan inta naga maqan ee ay ka mid tahay gobolka Taleex aanu iyadana xafiiskeeda si dhaqso ah aanu u furi doono si toosan uga hawlgeli doono ama ha noqoto gobolka Sool qaybtiisa bari maxaan dhahday tukaraqiye eriyadeeda ama ha ahaato dhanka koonfureed ee dagaaladu bergi dhaweyto ay ka dhaceen iyo inaanu soo kormeerno agoomihii aan wixii awoodayadaana aanu gaarsiino biidmillaahi raxmaan waxaa noo qorsheysan inay noqoto wasaaraddu mid u adeegta qaranka oo dhan
شقق قلنتو شقق قلنتو.